بسم الله الرحمن الرحيم. بريان با وحا هول قال لا جودي اي عيدمده دولك حوق دلك الصوماليا قيبه سكل دوان ايا هول قال لك فلي وبيج جينكيسا يو تولوينك جنبلول يا بصرة جلال قاضي اربع دور منطقه انا طول او لا كعيي ما كان بديدك وان غرتي een howlgalladan hadda ka dhacay een Jambuluul ilaa iyo een Basra inta u dhaxaysa een maxaa guul oo laga soo hayay wallahi meeshaas ma taqaana dagaal xoog la ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybiisa kala duwan ay ka fuliyeen tuulooyin badan gacanta ay ku dhigan ilaa wabiga jiinkiisa waa laga saaray halkaas iyo ma taqaana iyo wabiga jiinkiisa dhaw ay ka baxeen waana lagu sidaba jooga dulkaas bariyaas oo dhan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa howlgalka ka wada wabiga jiingiisa ma garatay marka hawshaas uma taqaana guulo fiican baa ciidanku uu ka gaaray waayahay marka maxaa xilligan ku soo beegay howlgalladan gobolka Shabeellada hoose ka socda gaar ahaana Basra ilaa Jambuluul jiinka wabigiisa ma wax shaki ah jira oo halka dhaqdhaqaaq miyaa Al-Shabaab ka dareenteen meeshaas waxaa agag u dhow Basra iyo wabiga jiingiisa inaanka ku soo dhawaadeen siyaasada ogeed information la helay iyo ni soo gaaray meeshaas ama taqaana maartii dagaalku hadda ka socdaa lagana saaray ilaa hadda dhulka hadda sheegayso wabiga jiingiisa ee Jambuluul iyo Basra iyo nawaaxigaas oo dhan waxa gacanta ku haya maaragtay ciidamada xoogga dalka agagii kale oo loogu talagalayna way ku jiwayeen waan gartay marka dhinaca wabiga oo kale waxaan loo sheegay in Al-Shabaab doonyaha dheereeya ay diyaarsadeen si markii dhulka tusaar ahaan oo kale lagu la dagaalamay doonyaha ku baxsadaan arrinta ka waran wallahi waxa wax doon la yiraahdo ma jiraan maalowid waa la socotaa in meesha Basra iyo dhulkaas lagu galay doomahoodiina laga burburiyay wax dooma iyo wax ma taqaana ay ku baxsadaan iyo nawaaxgaas waxay ku jiraan malaha firdeedkoodu meelahaas laga sii sheegaya marka waxa waaye gobolka Shabeellada hoose ilaa Afgooye ilaa nawaaxiga wabiga jiinkiisa ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan oo isku ballaariyay ma garatay hadda waaba ma taqaana waa go'aanka ay qaadatay dowladda uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in maaragtay laga saaro ma taqaana Shabaab wadanka laga xoreeyo marka howlgaladu iyo dagaalkii oo madaxweynuhu eclaanshay wuu ayaa bilowday wuuna socdaa waana ogtiin in ma taqaana gobollada Hiiraan iyo Mudug iyo dhulkaas oo dhan laga kiciyey haddana ma taqaana Bay iyo Bakoolna dagaalku waa ka socdaa oo ma taqaana ilaa Daynuunay ilaa tuulooyinka ku aada soo dhan ayaa maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka gudooday ee dhulkaas Bay iyo Bakool ay iska garabsadeen tuulooyin badan bay gacanta ku dhigeen oo hoos yimaada degmada Daynuunay dabaqaygu waxa waaye in ma taqaana nimanka nabadiidka laga saaro wadanka maaragtay go'aanka la qaatay oo dawladdu qaadatay shacabkiina waaba dagaalamayaan Soomaahan maaragtay marka insha Allah waxa baaq waxa waaye wadanka oo nabad meelaha ay ugu jiraan laga saaro.